wasaaradda deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Caynaba qayb ka mid ah bulshada ugu qabatay tababar ku saabsan daryeelka deegaanka. Tababarkan oo furitaankiisa ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliska, mas'uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo waliba xeerariyaha gobolka ayaa ugu horeynba halkaasii waxa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo Axmed Guri Barwaaqo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyeen ujeedada tababarkan. Kulankan waxa uu daaran yahay laba qodob oo kala ah. Qodobka koowaad oo ah in bulshada noocyadeeda, bulshada qaybaheeda kala duwan oo kuwa aan soo sheegay ay ka mid yihiin culimada iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada kala duwan, qaybaha booliska, in la geliyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka oo si sulxa loo geliyo, si wanaaga loo geliyo, si ay fariintaa u qaadi karaan oo bulshada inteeda kale u gaarsiin karaan. Qodobka labaad baa ah maadaama aynu rabno inaynu dhowaan ka abuurno Caynaba xarun dhul kabcineed ama dhul beeriseed ama nursery waxa afka qalaad loogu yaqaano, inaynu bulshada usii sheegno oo ku wacyigelino muhiimadda ay xaruntaasi u leedahay, muhiimadda ay u leedahay dhirta ay goobtaasi soo saareyso, qiimaha ay ku kacayso goobtaasi, maadaama hore ubay lahayn Caynabi goob dhir beeriseed, marka ay waqtiga dhiraynta u baahato ama ay sideedaba geed ugu baahato, waxa qasab ku ahayd meesha burca ugu sokayso ama laascaanood ugu sokayso ka soo saarnay Hargeysa. Baahidii aanu gaadhiga u soo saaraynay baanu rabnaa inaynu Caynaba gudaheeda ku daboolo, isla markaana aanu gobolka Saraar wada gaarsiino. Dhirta halkan aanu ka beero ee aanu ka wasaarad ahaan halkan ku xanaanayno ee aanu ku kobcino, inaanu degmooyinka u gudbino oo degmooyinkooda goob uga sameyno, si aanay tii ugu noqonin dadka individualka ah ama kelikelida ah ee doonaya in ay gurigoodii wax ku beertaan ama dhir ku beeraan. Waxa halkan hawsha yar waxa ay naga caawisay hay-adda internationalka ah ama caalamiga ah ee la yiraahdo Save the Children, iyaguna ay nagu garab taagan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa iyaga qolada Safe. Waxa kaloo aanu mahad gaara oo aan cidilo lahayn siinaynaa mas-uuliyiinta ka hawlgasha gudoomiyaha oo koobka ah taliyaha qaybta maxaan ku dhahday xeerdaarinta iyo maxkamadda. Dhammaan waa deegaan dhowrayaal, anigu maba islahayn baddee dad imkuusan ugu soo jeedo oo mas-uuliyiin baa jiray halkan. Waxaan kula kulanay deegaan dhowrayaal, anigu ma isboodayna inaan waxyar garanaysaa wadwadno oo bare saabka gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ku amaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa dadka caadaystay baabiinta deegaanka. In howlaha iyo waxaa laydin faray runtii idinkuna gaarsiisaan annagoo idinku kalsoon. Runtii waxaan farayaa bulshada reer Saraar inay runtii u dhagan ugulaato. Waxaa laga hadlayaa waa dantoodii, waxa laga hadlayaa waxa weeyaan waa ayahoodii, waa noloshoodii weeyaan. Marka inay runtii ka wacgeliyaan oo gacanta ka qabtaan baanu jecelnahay. Dadka goynaya ama dabar goynaya wuxushii dhirtii qoyaneed jaraya ee aanu aaba yeerin. Marka waxaan runtii jecelnahay oo halkan uga mahad celinayaa runtii bahda garsoorka oo ugu horeeyo, runtii gudoomiyaha maxkamadda, xeraaliyaha oo runtii isaguna qayb laxaagla ka qaata, waxa iyaguna had iyo goor iyaguna hawsha ku heelan oo runtii u dhabar adeega oo habeen iyo maalin iyo waqti walba u soconaya. Waa ciidankeena booliiska oo runtii iyagu nabadgelyadiina ilaalinaya, runtii haddana u dhabar adeego oo ma garanaysaa dee 24 saac iyaguna heegan u ah. Marka annagu haddaanu nahay gobolka iyo maamulka gobolka haddaanu nahay, annaguna waxaa naga go'an in aanu runtii dhiirigelino oo dadka ma garanaysaa degoynaya dhirta inaanu anaguna aanu qayb ka qaadano soo qabashadooda. Marka waxaanu nahay haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka dhan oo bara saabka ugu horeeyo, gudoomiyaha degmada, isuduwaha, gudoomiyaha maxkamadda, taliyaha qaybta iyo ciidankiisa, xeraaliyaha, tiim wada shaqaynaya oo runtii aan u jicinjicayn dadka dhirta jaraya baanu nahay. Jaamac Boodacde, warbaahinta qaranka Soomaaliland.